odayaasha iyo wax garad kamid kamida beeraha degan magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland oo la hadlay telefishinka Star ayaa waxa ay sheegeen in muddo gaaraysa 5 sanoodood gaari ay leeyihiin uu kaga maqan yahay mid kamida beelaha degan Soomaaliland waxa ay fariin u direen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale laamaha garsoorka ee Soomaaliland waxayna ugu baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan leh ay wax ka qabtaan arrintaasi waxaana odayaasha iyo wax garadkan hadalladoodii kamid ahaa ahna odayaashii dadkii gaadhu ka maqlaa ee ku maqlaa Jibraal Bukor waxaan halkan fariin uga diray Jibraal Bukor fariintaasoo ah gaadhiga maqan ee jiku maqan dhaamti Jibraal Bukor idinku maqlaa haddaad wax lacag ah oo aad ka bixiseen oo aad cid u dhiibteen caaqil xasan ah noqotee inaad ka cadeysan TV-ga gaadhigaas iyo kooyin badan baan ku maqlay waxaanu doonaynaa beesha uu ku maqan yahayna u tirineyna in ay cadeyso gaadhigaasi halkii uu ku maqan yahay cid wax ka qabtana ay noo cadeyso haddii iyaga uu ku maqan yahayna ay cadeyso TV-ga ka cadeyso gaadhiga kamaanan harin diyaar baanu nahay imankaanu doonaynaa waxaanu doonaynaa gaadhiga wixii waxa nagu maqalo nagu soo yar dulduushay waxbaanu bixinay waxba yiraahdeen haddii waxaas ay jiraan iyagu meel ku cadeeyaan shan sanoodood baa baabuurkaasi naga maqan yahay wuxuu ku maqan yahay beesha Jibriil Bukor sulaadi baa gashay cuqaal baa gashay madax baa gashay wax alla waxay ka qabteen ma jiro waxyaabo badan oo ka dambeeyeena way jiraan waxaanu leenahay baabuurka iyo hawshiisii iyo wixii uu ku maqan yahayba waanu doonaynaa walaalnimaan ku doonaynaa sukaynimaan ku doonaynaa xigaalnimaan ku doonaynaa nabad baan ku doonaynaa nabadii haddii gacanta ka baxdana cidi soo qaban kari mayso kaaimika gaadhiga leh aad erbaan wan ka hore caaqilka hadlayeyna aad erbaan wan waxaan intaba labada gacmood ugu hayay nabadgelyo doon nabadgelyada horta marka ugu horeysa wax ka horreeya ma jiro ma idin rag waxoodii goosan kari la ama doonan kari la ama doonan kari la madaxweynaha waxaan leeyahay tahay wax ka qabo oo Soomaaliland madaxweynaheedii tahay marka ugu horeysa marka xigta waxa igu soo celiyay ficil baa galay meesha ficilkaanu doonaynaa inaanu anagu daminoonu baktinoonu dhilaa wixiinu waynu helaynaa ee fadhiga ficilkiina galay ee imamadii galay ee dadka galay ee ciriqa raacay yaanu baktinaynaa gaadhiga imika odayaashu ka hadlayaanaanu dhammaan ka wada hadlayno beesha Jibriil Bukor baa naga haysa annaguna beesha dan wadaaga odayaashii hore soo mareeyaanu nahay horta waxaan idiin sheegayaa nabadgelyadu tan ku wada noolayo nabadgelyadu wax la ilaaliyo weeye waxa kaliya aynu haynaa waa nabadgelyo nabadgelyada waxa dilaana ma hayar yaraysi baashu ma lehe waa dhac noocaas oo kalaaya waa wuxuu ku yahay reer Soomaaliland nabadgelyo xumaanna waa ku keenaya jibaakh dhacana waa ku keenaya dhan kasta oo nolosheedu tahayba uu saameynaya haddaan wax laga qaban waxaanu leenahay gaadhigaas shan sannadood buu maqnaa shantaas sannadood ba waanu tin taagnay reerkaa Jibriil Bukor la yidhaah ilaa iyo sulaadiintiisa ilaa iyo cuqaasha wax noo karaarsani may jirin wax ay reerkoodii nooga keenayna ma jirto gaadhigaygina halkaasoo alfadiisi ka muuqataa uu yaalla waxaanu sheegaynaa har gaariga halka raqdiisa taallo ee la garan waayo ninkii waxa dhibtaa u geystay ee la wada garanayo reerkiisa la garanayo isagii la garanayo suldaankiisa iyo caaqilkiisaba la garanaya haddana waxaa naloo siin waayey waxaa nalooga dawmarin waayey in naloo siin waayey horta la yaab waa mid aad loola yaab ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay dhibanihii ay arrintaasi ku dhacday gaadhigaygii ku jeer ayay jananka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ku jeer ay martay oo haddana ay ku soo noqotay saddex jeer oo dambe jananka ma fahanta kabacdi imika intii dambe imika intii ka dambeysay waxyeelooyinkii iyo labadii gaadhi ee la kala dhacayba ee wixii ka dambeeyey waxaanu galay wasiirka arrimaha gudaha waxaan loo xusaaray wasiirka dowladda arkii ninkii cusubkii loo yeeray kabacdi waxa ay qireen gacan uu qiray
in gaariga halkay ay dhigteen u yaalo oo saadintii aanay siinba daani gudbinba waxay halkaan kala hayeen xafiis kastoon tagna ama jananka allahuna xariste fadal fadal iman allahuna xariste in badan buu wax ka qabtay dhowr jeer hore wax ka qabtay in badan ba ku yidhaahayn haddee qarashto qatiy haddee gaari qatiy wax kasta way naga hayaan maanta caaqilka waa kaasi cadeeyey waxa allaale wuxuu ka hayaa ma jira qoloftiina sidii ay u tikada uga jiiteen geerish u dhigteen halkiiba u yaalla in shan sano iyo imika wuxuu maqan yahay shan sano iyo saddex bilood ayuu gaadhigaasi maqan yahay kiiska fulintiisu taatay ee xukunkii fulinta ahay waa taa bilaa sabab la-aan amar la-aan uu ku galay iyaguna la soo baxeen uu inankoodiina ahaa ayaan caddaynaya xariirka oo saar telefishinka star hargeysa.